السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال ومركة لئي موقال حسوب حد كدا ونيسان وربعين تحديقاتيو حلي بانا دا معارض كا اقل كا بارلبان كا سوماليا كيس هوس اي كيس سارك كجرا وحي كود واقين ان دلكي هاليس بدن او كجرو حلي بانا دفا إزا جايت او كمي دا حلي بانا دا بارلبان كا سوماليا اي باشا هو يكسو جيدا ايا تاغير بوحد امو جيساي دادك رير عبود واق شاكتاينا ان الهي سبحانه وتعالى كسوكو اي بدباديين اومد الصوماليات هوبكي اي قبتينا سناتر لو صدرو وزير لو صدرو يحلبان لو صدرو اوغيد اي سان غعانتو دا كسو بحين هوبكاسي او اي هايان غعانتا الشبابنا اي كإلاليان اسلاماركانا هوبكاسي هدي اي كو ريجيان غعانكا لي هاليس بدن او كيني كرو waxa ay si toos ah aan gabasho lahayn u sheegtay hadii hubkaasi dhibaato lagu geysto oo gacantooda uu ka soo baxo dadka reer caabud waaq in masuuliyadda uu qaadayo ugaaska beesha halkaasii degan ee Mareexan oo mar horeba sheegay hubkaasi in gacantooda uu ku jiri doono oo dhig badan oo Soomaaliyeed oo lagu daadin lahaa la baajinayo xilibanada ayaa sidoo kale weerar culus waxa ay ku qaaday daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya wasaaradda gaashaandhiga iyo dhamaan golaha wasiirada waxaan si aan gabasho lahayn ay shaaca uga qaaday in dagaalkii al-shabaab uu noqday mid NGO ah oo mashruucyo kala duwan lagu fulinayo iyada oo xilibanad faa'iida jeeyte sheegtay in ay aad uga xun tahay in dagaalkii al-shabaab uu noqday mid soo gabagabobay baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeeyay sharciga ku saabsan hubka sharci darrada kii ugu dambeeyay ee ay qaniimeysteen dadka reer caabud waaq laakiin xilibanada ayaa isku raacay in reer caabud waaq ay mudan yihiin in taalooyin loo dhiso sababtoo ah waxa ay badbaadiyeen dhiigga ummada Soomaaliyeed oo la daadin lahaa iyo hubkaasi oo meel halis ah gali lahaa iyadoo ay sheegtay in sidoo kale qaladaadka halkan ka muuqda ay qayb ka yihiin xilibanad faa'iida in deegaan doorashada dad ka soo jeeda ay ahayd in la diro laakiin dad galmudug aan ka soo jeedin loo diray deegaankaasi taasi oo qabiil lagu saleeyay hase ahaatee waxba aan soo kordhin doonin waa cudur daara ah gudoomiyo ajendaha ka baxdortay aliidii aniga maasha marka joogo xilibaara ahay wax alaab wax barbaleed oo jiro inaa sheegaa la soo doorto marka ajendaha ka baxdortay aliidii waa si cudur daara ilbaan uma san tahay ajendana ka bixin daqiiqadan wax ku darsin inta kale waa saxan tahay walaa gudoonka ba ajendaha ma ilaali aan kaliya walaa qasba waxa rawa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh horta wallahi baarlamaanku waa soo noolaa wayan baa sidii ra'iisul wasaaraha hadda koor sheegay ruuxdaas oo galayso waa fiican yahay horta waxaan ka bilaabaa tii hubka ee oo gudiga la saaray horta gudiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale horta dadka la diray oo hadda doonaya deegaan doorashadaas kamid ma horta dadka la diraa waa inay galmudug bisahaadaan horta qodob horta saas uu sheegay horta taas dastuurka xiroosad ka la akhriyo talabaad hubkaan wixii loo waday hadda hore loo sheegay horta beesha meeshaas degan waa uu mahad celiyeyna ummada Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen waxay sabab u noqdeen in aan la dagaalamin hubkaas khawaarij gacanta u gelin haddana waxaan ayaga codsi u direynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummada Soomaaliyeed haddana uu gacantooda ugu jiro oo isaga gacanta argagixisadeena gelin gacanta dadki sharwadayaasha ahaana ay isku soo laabanin oo ka shaqeynayay inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan ee kuraas ku raadiyaan hub sharci darra dadka ku handadaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay fashiliyay ee gacantooda ayay ku sugay ha ku mahadiyeeyo sida Ilaahay ugu badbaadiyay waxa u sheegayna inay ugu badbaadiyaan nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxa sidee ku kaadeeyeen hubkaas ayaa gacantooda ku jira wixii maanta kadib lagu haleeyo ugaaska caabud waa waxa uu sheegayna dambigaas iska la hadow dhibuubkaas wixii lagu dilana asaas sabab waa aakhirada dadku wax lagu waydiyaa u galaan marka hubkaas gacantiisa inuu ka soo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado horta intaas uu sheegayna ummada Soomaaliyeedna ha ogaato dawladdu waxa laga rabaa anaga waxa ogeynaa anaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas leeg ee la soo tahriibinayay waddankan inuu dawlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliya ay leeyahay iyo in kale horta su'aal la rabaa in iska weydiiyo hubkan dawladda haday tiraahdaan horta wax ka moogeyn waa ceeb iyo dambi
sababtoo ayada mas'uuliyadda qaaday hukoomada iyo dawladda ayada laga rabaa hubka meesha ku baa waa ogeyna daytiraan waa dambi kale oo ku tarbaanistayaal iyo qiyaana qaran in Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta digay hubka soo gadaayaan waa dambi kale marka horta meesha aadi lahayeen laga rabaa dhiiqeyd waa kula jiraa xalaan laga rabaa ma ahane guddi baarlamaanka laga saaray odayaal la diro reer hebel iyo kiiska kuma dhabaahay waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel oo eedeysan maxkamadda la keeno xeer ilaalinta la soo hortaago wixii laga rabo la sheego ummadda Soomaaliyeedna ogaato haddii taas la waayo waxaa dhacayso dowladnimadii in la weynaayo oo qof kasta ay hub tahriib raadsanayso say ku keeni karto ay ku doonayso laga ganacsayo mid kale oo idin sheega waxa waa baarlamaanka markii qabtaynta hubka laga qaaday waxaan sheegay Soomaaliyeedna la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo kontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysinta laga helaa inaan lagu degdegin horta maanta macaankeedu waa haynaa oo qabtaynta la qaaday macaankeedu maanta waa haynaa waxaan ognahay kaas la tahriibinayo ma ahane maalin iyo leel hubka maxamed la keeno sababta lagu keenayana la ogeyn dagaal lagu galayo uu soo jiray waxaan soo ogaa waxaan in NGO yiin horta oona dagaal ahayn sababtoo ah dagaal yahay sax oo shabab lala dagaalamayo hubkan maalin kasta la keenayo wax lagu qabo lahaa hub waa la guuleysan lahaa shabab oo laga adkaaday wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisii waa la gatay ninki waxaa sameeyay shaqadii lagama qaadin lama xisaabtamin lama eriyin baarlamaanku ma yeerin tan kale oo gudoonka baarlamaanku waxa la leeyahay waxa xasaasiyadda la yaalaga hadlin xilibaan muxuu kaloo ku shaqeeyaa horta waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduu ka hadlin muxuu sameeyaa guryo ma iska joogaan xilibaanka shaqadiisa hadduu gudoon waa inuu ogaato xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waa si ummadaan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoon haddii laakiin la badawool oo la yiraahdo la sheegid xasaasiyadda ayaa laga hadlin dhibaato ay maahay ciidanka hubkooda laga gadanaa rasaasta ayaa laga gadanaa imaahay war ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano waxaas indhihiina koreeyaan adinkaa mas-uuliyaddaan idiin dhaari shacabka adinkaa ma tashiin hubkan waa in meel lagu soo ogaada dadka loo diraayana qaanuunka iyo dastuurka sidoo qabo xil 61aad loo fiiriyo dadka loo diraayo guddigana waxaa la rabaa meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey guddi weli wax soo celiyey yaa arkay oo meeshaa intii imaada dhahay waxaas waxaan soo aragnay natiijadaana aragnay dhibaatadaana aragnay guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkan waa lagu maaweeliyaa baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa guddigan waxaa laga rabaa qofti isku noqota hadda ama kuwa ku jiraada ama kuwa lagu soo daray warka hadaa keeni weysiin sheer hooldheerada hubka gadaaya kama tihiin maxkamadaa liida kaga yeeraa idinkan horta inaa ogaatiin waay haddii kale hadda baraagka istaaga dhiiqaya lagaa liidiin gelin dadaa dhiiqa lagu ugu jirto ha isku gelinina ka leexda baraagka taga taas intaas ugu baxaa tan beelaha dagaalamaayo oo soomaaliyeed beelaha soomaaliyeed waa dagaalamaya laakiin sababtay u dagaalamaya waa ognaho dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo siyaabo kale inay ugu faa'iideystaan rabaan laakiin soomaaliyo ilaahay waxaa leenahay dadka caqliga u soo celiyo tan xasaanada waxaan rabaa haddaa ta xilibaanka iga horeeyay $100 lacag uu ka doortay marka uu hadlay waa laga joojiyay makarafanka xasaanada kamid ma hadlaa xasaanada kamid waaye waa taabade $100 ma ogolo lagama saxiixin xoogaa looga jirtaa horta si xasaanadiisu u midaan ma $100 rag laga qaadayo haddaa ka adeysid makarafanka baa laga xiraa ilaa adiga ma ogolaadid ma saxiixin lagama weydiisanin xoogaa laga qaataa xasaanadiisu iyo kamid tahay xoogaa laga qaataa dadka qof saxiixin baa kamid baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha ani ma saxiixin ani bishaa wixii ka bilaawda horta hadii laiga goosto galaa furaa oo dacwo warcad baa warkaad boqolkeega daa hadii laiga goosto ceer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta liana ogolaasha lagiguma haysto haddaa ka hadlan u caliilee waa cad gudubtay xasaanadu waxaa kale hadda wuxuu ka hadlaayo kale xildhibaanka madaalaha xildhibaanadii si caadi u caayaayo waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa eey iyo sac iyo gabar iyo wiil eygiyaa laga dilay gabadhii waxay tiri aabo maa ka hadashi waxau dhahay maya naga dhaaf ey waa dad iskuma qabsan karne siciyaa la dilaanane aabo maa ka hadashi maya naga dhaaf wiilkiyaa la dilay waa barorta odayga waxay dhahda daa eyga ka hadlaheen sac lagaama dili lahayn daa ka hadli lahayn wiilka lagaama dili lahayn horta maalin oo inta yimid oo banaanka shir jaraa'id ku qabtay dastuurka waaga laga doodaayay lagalama hadli hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaay xagaayaha aduuddo
lambar afar booyada la keenay lama gali karo horta jidka kala gaaga nimana la luus loo sii jidka dhexdiisi godada ka qodeen waa dhisaaya lama mar karo kii kala qabuura laga qodaya ambalaasi iyo taxi waaweyn oo karoodi dadka ku dhintay laga mar karin waayo wax u sheegaya mar ceebtiisa ma bisogey hoos inuu soo fiiriyo waa horta markoo qof caayay waxa Allaah ay koba tale kugihi koba dhinka koba laga tala kubiisa la fiiriya qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirta inay maalin iyo leyl oo xildhibaan cayso war xildhibaanka shaqadiisa wuxuu yahay balaa qaldan yahay balaa saxan waxaa ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tilaabooyin oo madaalo iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayayo midda kale waxaa layidhi waxaa ilmaha ka tashtashlay waayeelka ka tashiin maayana waxaa looga diraa shaqada nimankaas ee hayaan xafiisyada waaweyn oo dowladda laga dhaacaayo horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa waa lagu siiyaa kuwa idaacadaha lagu siiyaa ha lacay laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada aan ujeedin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankan oo dhan gumaystay talyaani iyo ingiriis isugu darsanays annagoo waaweyn oo meeshaan ku dhaaldano qaraxay wax kasilaay nagala soo badbaadiyey caay iyo cunug taleefan idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku joojimeen horta waxaan ka shaqeeyan waana u soo dhaaranay waana aaminsannahay runayna naga yihiin amaanna kuma raadiyayno ducana kuma rabno shaqadeenna iyo gudeenna waajibkeenna iyo gudeenna qarara u naqaana marka dadka ayaguna yay nagu daalin annaga waxaan ka shaqeeyeenno waa wax sax waxaan ku soo gabagabeeyaa intaan tan koowaad u yeeridda dhammaan laamaha amniga wasaaradda gaashaanniga wasaaradda amniga wax looga si wax looga weydiiyo dhacdadii hubka ee qatarta saxda ka dhammaatay miya okay maya maya waa maadsan tahay dhacdadii hubka ee qatarta way leedahay iyo meeshuu ka imaaday u yeerid wasiirka arrimaha gudaha si wax looga weydiiyo siyaasadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta bulshada soo saaridda qaraar baarlamaan oo lagu mamnuucayo lacagaha guddoonka ku tagrifalka gaarka ah gurinta qaraarada baarlamaanka xildhibaan waa maadsan tahay dhegayso waxaas hore u afeeftay maydaan xildhibaan waa maadsan tahay waa maadsanahay waayahay waxaa idiin sheegaa laakiin baarlamaankan in sharciga la ilaaliyo